gaadiid dagaal ciidamo maleeshiya beeleed ahaa iyo hubkood ayay duuleedka magaalada Cadaado kula wareegtay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxaana arintan ay qayb ka tahay dadaalada hubka looga dhigayo dhamaan maleeshiyaadka deegaanada Galmudug ee ay wado wasaaradda amniga ugu horeyntii munaasabada hub wareejinta waxa ka hadlay odayaasha beesha hubka wareejinaysay siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug meeshan maanta waxaan u taaganahay ciidamadan iyo gaadiidka beesha aad ka soo jeeda inaan ku wareejino wasiirka amniga Galmudug inaan ku wareejino aan u taaganahay waa kuwa wasiirku soo dhawow gaadiidkan ciidamadan munaasabadan waa waxaad xaq u leedihiin waa waxa dalka iyo maaragtay dadkaba aad maaragtay munaasabadii aad ugu istaagteen oo madaxda ugu ahaydeen wasiir hawshii halkan aan ka wadnay ee runtii ahayd dowladda Galmudug shaqadii dardarta lahayd ee adiga iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaare aad ka bilowdeen deegaanka Galmudug ee ka dhashay safarkii nabadda ee ka dhashay aasaaskii ciidamada Galmudug ee daraawishta aasaaskii ciidamada Galmudug ee biliska ee amaanka la wareegi lahaa ayay maanta waxaan rabnaa hadaan nahay reer Cadaado inaan ku soo wareejino ciidamadii aasaaska u noqolahaa ciidamada amaanka Galmudug baahida loo qabana waa dareemi kartiin ciidamada hadda meesha taagan dawladda inay danaynayaan oo dawladda ay u baahan yihiin oo dawladda inay u shaqeeyaan ay doonayaan dhammaanteenna aan u heelanahay dawladda haddaan xildhibaan leenahay haddaan nabadoon leenahay haddaan samadoon leenahay wasiirka marka waxaan ku soo dhaweynaynaa sida loo sheegay ciidankan halkan taagan dabadeedna waxaan filaynaa intaan iyo in ka badan inaan kugu wareeji doonno salaan kadib aadaan ugu faraxsannahay wasiirka amnigu inuu nagala soo qayb galo munaasabadan ciidan wareejinta oo muddooyinkaadnanba uu ka waday wasiirka amnigu deegaanada Galmudug ugu dambeyntii wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin inay la wareegaan gaadiid dagaal iyo ciidamo intaan leeg isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay intaan ay yareynayso dagaalada dagaal beeladyada ka dhici jiray Galmudug sidoo kalena ay kaalin muhiim ah ka qaadanayso sugidda amniga shaqada labaad waxay tahay in dagaalada dadka reer Galmudug reer miyiga u badan ka dhexdhaca inay joojiyaan kala joojiyaan ma ahan inay u kala heliyaan ma ahan inay u kala gurmadaan waa dad walaalo ah waa dad isku hal maamul gudahood ku jira dadkii dagaalami lahaa maaha dagaaladaas joojintooda sida ciidanka milatarigu daraad uu sameeyo kale ciidankii bedeli lahaa ciidamadaas oo kala qaboojin lahaa dadka walaalaha maba rajaynayne dagaalo inay yimaadaane hadday yimaadaan oo reer miyi isku dhaco dadkii u kala helin lahaa ma tiidin dadkii kala dhex geli lahaa qaboojin lahaa mararka qaarkood kan gardaran gardarada ka qaban lahaa ayaatiin arrintaas waxaa weeye waxaan rabnaa inaysan dhicin haddii wax dhacaan in gaadiidkaas iyo gaadiid kaloo la mid ah ay ka soo baxaan xeradii odayaashu waa maqlayseen odayaashuna inaysan soo wicin baa rajaynayna Shaafic Shariif Maxamuud SBC عدد